gudoonka waxbarashada gobolka Shabeellada Dhexe Abuukar Macalin Xasan ayaa kormeeray iskuulaadka ku yaala magaalada Jowhar oo ay maamusho dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in ay ka go'an tahay hagaajinta nidaamka waxbarasho ee maamulka Hirshabeelle, isagoona dardaaran u jeediyay ardaydii uu kula kulmay mid ka mid ah iskuulada magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Aad aan ugu faraxsanahay saakay inaan idinkala soo qayb galno shaqadan quruxda badan ee ka socoto iskuulka hoose dhexe sare ee Horseed. Waa ogtihiin iskuulka idinkaa wax badan ku noolay laydinkaga sheekeymaa duruufihii iyo waxyaabihii badanaa uu soo maray. Soo noqoshada ama imaatinka wasaaraddana wuu bada doonaa. Intaasna wax kale maan, waxaan rabnaa inay wax hagaagaan. Nidaamku waa qurux, noloshu sideedaba waa nidaam. Tacliimta sabuuradda lagu baraayo waxaa ka fiican ama ka horumarsan nidaamka. Daabuurka nidaamaa lagu bartaa, hadal soo jeedina lagu bartaa, wax walbaba. Qof waxaa laga yaabaa hadda gabar socota inay imaato, safkan horuma soo gelayso. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jowhar.